qof wax ka faa'iidaysa ma laha. Wixii aan la ii diido walba adiga lagu siinayo qaado. Haddii babjo loo diido $500 ama $1,000 haddii adiga lagu siinayo qaado. Laakiin waxaa adiga lagu siinaynin oo qof bini'aadamna aan ku dheenaho waxaan adiga qaado waa u diida babje waxaa aniga iga xasdi. Mucjisooyin baa dhacaya, la yaabiyaa dhacaya, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa waxba waxa ay ka sii xun yihiin. Waxaad arkaysaa gabar walaasheena oo miskiina oo la xagxaganayo. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo si dayacan meel cidlaa loogu dilayo. Waxaad arkaysaa dalkii Soomaaliyeed oo horumar loo diidan yahay oo dowlado shisheeye isugu tegayaan. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu caruur u maaragtay mintidayo oo isagii naafa ah oo la dhibaataynayo. Hadda waxaan sheekadaa ku keenay, waxaan arkayaa baabajey oo ooyaya runtii social media intuu ku jiray oo anigu aan bartay dhowr jeer baan waxaan arkay isagoo dhacdooyinkaas oo kale aada uga qaylinaya. Runtii waa wax laga xanuunsado, waana wax aada looga xumaado. Mana aha qofka walaalkaaya inaad ku talagashid dhuunta Ilaahay risaaqada uu uga qoray inaad ka goysid. Waa la yaab, aad bay waxay u tahay mucjiso. Marar badan ayaa la arkaa qof Soomaali ah oo ku duulaan ah qof kale oo Soomaaliya. Soomaalida oo dhan maaha, laakiin waa dadka qaar. Waxaa jira dad cadowa, waxaa jira dad aan caadi ahayn oo u baahan in ummadda laga qabto. Salaamu alaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartana diga dhahanaysaana. Walaakaa miidiyo bro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Si share gareey barnaamijka asxaabta la wadaaga, like saara si uu meel dheer u gaaro, meel dheer u gaaro walaalayaal. Subscribe-na saara. Walaalayaal, waxaan la yaabay, waxaan arkay ninkii baabajey ah oo ooya. Baabajey waa jilaa Soomaaliyeed, waa nin majaajilaysta, waa nin kaftan badan, waa nin ku shaqaysta afkiisa ku shaqaysta. Waxaana la ii sheegay in uu gacantana ka shaqaysan jiray oo ahaa nin maaragtay aada xirfad u leh, balse waa nin dhinaca kale lixdiisii lixaad aysan dhammaystirnayn oo runtii naafa ah. Saasay tahay, dad ayaa jira cunaqabatayn saara, dad ayaa jira dhibaateeya. Hadda waxaan arkay muuqaal uu leeyahay oo uu aada u ooyeyo. Runtii habeenadan social media inta badan YouTube-ka ayuu soo geli jiray, laakiin habeenadan TikTok-ga ayuu soo galaa. Xoogaa yaroo dhadhama ah ayaa meeshaas magaranaysaa u ka helaa, oo dad walaalihiisa challenge buu sameynayaaye qaab sida banoonigii oo kaleeta ah oo hebel baalan jira, hebel baalan jira ayaa wax lagu siiyaa. Dad ayaa halkaa u istaagay, qof ayuu ka cabanayaa, qofkaa anigu garan maayo. Laakiin waa aaminsanahay oohinta baabajey ka timi inaysan meel cidla ku dhacayn. Waa aaminsanahay in ay iyadoo dhimbil naar ah oo kaleeta ah. Macnaha haddii inta la shiilo muxuu ahaa maar inta la dhalaaliyay iyadoo la shiilay, haddii qof saa jirkiisa bowdada oo kale ama barida oo kale tis lagaga siiyo saa loogu shubo, hubaal weeye inay ka dusayso dhinaca kale, juruq inta dhinaca kale. Sidaasoo kale waxaan aaminsanahay baabajey ilintaa ka timi inaysan meel cidla ah, sababtoo ah muu xoogin, muu la dagaalamin, dhibaato kuma samayn, qofkaa waxba uma dhimin. Laakiin waa qof nolosha u quuri waayey. Bal baabajey oo ooyaya aynu aragnoba. Laakiin qofkiina meel layahay ha dareensiinina kuligiin, ha dareensiinin qofkiina meel layahay adduunya waa mifaatay. Waxa laga qaadaya ma lahan
ميقا تاجر إيه أوكل إمت العك ميقا وحب سيزر إنه إلا يسي إذا ندرسنا مدفع قويدك صور لحي وان الدن أباها كبت بادي يعنو قر نضاوع سكان قرا وحسيين لكن وليا قل بنا أدنا قم مخنان أنا إذا هستمنا إنا أونو يا عمرين ولا مو أونوي وعيشونو يا بس مو أونوي وعيشونو يا بس معناها waxa uu la neefsanayaa waa ciil oo hinta uu iska tiraya laakiin kaliya ciirso wax la dhahay ku jira uu is adkeynaya ma ooyo buu yiri laakiin waa ciishonaya waxaan hayaa waa ciil qof baa ciil baday qof uu yahay allah baday ciil ah qof baa ciil baday laakiin inagoon xataa oran ciil allah bado qofkaasi dar ilaahay sida maarti aan sheegay oo naxaasti la dhalaaliyay oo ka dusaysa oo kale ayuu hadalkiis iyo oohintiisuba ay dhinaca kale uga baxaysaa bal aynu ku sii soconno ilaahdiisa ku cafi maajid waxuu cuno iyo wuxuu caawmo weynahay anuu qeynin oo ilaah ii keeni karaa oo youtubekana miya keenan tiktokana kale miya keenan oo qof bin aadana wejigay uusan haleenin oo ilaah ii keeni karaa ana saameen alxamdulillah ilaahay iga dhigay waana ku sabarsanahay madiidani laakiin qof walaal oo wax siinaayo qof wax ka faa'iidaysa malaha wixii anan ii diido walbaad ad lagu siinaayo qaado haddii babajee loo diido $500 ama $1000 haddii ad lagu siinaayo qaado laakiin waxaa ad lagu siinaynin oo qof bin aadanna aan ku dhihinaho waxaan ad qaado waa ugu diida babajee maxaa ana iga xasday macnaha wuxuu tusaalaynayaa isaga markuu tiktoka soo galo dad walaalihiisa wax siinaya challengigan uu samaynaya dad baa wax ku siinaya waxa lagu siinayo in baa isbaara uga dhigtay oo ka xaasiday blog buu ka saaray mucjiso weye wallaahi mucjiso weye meel walba soomaalidii isbaara isaga dhiganaysaa waa cajiib haddii walba adi lagu siin lahaa maxay dhibi lahayd waa nooc min alxasad weeye anugu waxaan aaminsanahay inay tahay xaasidnimo aad qaangaaru ah maajid risaaqadiisa ilaahay baa qoray buu yidhi maajid dabcan waa wiilkiisa yar baan u malaynayaa ma aqaani laakiin sidaan isleeyahay ilmaha yarka ama caruurta yaryarka u dhalay risaaqadooda ilaahay baa qabaa waa runtiis laakiin walba haddaan adi lagu siinayn $1000 ama $500 oo baabajay la siinayo maxaa kaga xastaysaa dad baa waxay ka hadlaan tiktoka ma garanaysaa lacagaha aada bixinaysaan dad baad siinaysaan lacag dad war haddii la siinayo nin wax la siinayo maxaa uga xumaanaysaa war tiktok qofkan laba qof oo challenge samaynaya haddii la siinayo dee qofkan siinaya isagaa siistay maxaa adi kaaga jira maxaa ka xaasidaysaa kuwa commentiyada qoraya iyo kuwa muuqaalada ka duubay ku ogaada waxaad bixinaysaan lacag warma qof baa jira moog in ay akoonkiisa ka go-ayso qof walba marka uu lacagta bixinayo wuu ogyahay inay jeebkiisa ka baxayso lacagtu wuuba arkaabe direct baa loogu toos baa loogu goosanayaa wax qofku aqoon la-aan uu u samaynayo oo meesha hablaayo taabo halkaa haddaad taabatid ma garanaysaay oo khiyaama a ma aha qofkani samee halkan mar intaas istay bangigaaga geli rarag akoonk lambarka wixii baa saa u gelinaysaa kadib baa qofkii lacagta siinaysaa waa qof aad lacag siinaysid oo kale guriga kirada saa u bixinaysid oo kalead qofkii u siinaysaa qof moog ma jiro laakiin dadka ka hadlaya anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xaasidnimo bini aadan noqotay waa xaasidnimo caadiya oo bini aadan noqotay kukaasoo kale weeye qofkan wixii kasoo galaya kasoo gala ka dadka ugu xuna kasoo gala ka ugu fiicana kasoo gala da iyagaa siiyey waana risaaqad ilaahay u qoray risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu duunyo siinaayana deeq ugu dhowaa ya taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf haadka samada duuladee daqiiqad buu intaa isaga gooshayaa dhegdheg diinkaa gurguuranaya dee calaf wuu simanyahay mid walba calafkiisu cunaa
هاتن رساقة دا الله قيبية نبا ميل بوكسية هادي قف كان مقع أوليه وجه أوليه دادكو أي كسين أيان دي ولا رالي ها أغن قوة ها حاسدين نكا مسكين كأينا وكسي حق جرا انت دادكا هادشا تيك توك أما كوو ومدعا يها النقطة أما كوو دادك قسلي يها النقطة أما كوو دادك فرحات قلي يها النقطة أما كوو رياكشن بيحي يها النقطة نوع عيدون تها النقطة دادكا إلهي بونين كان يكمي دي هاي تيادك اللي وكسي حق جرا وان المسكين عرور شقيسان يا نافع ورم حدك حستيسا ورم ميادا إسلام أهين ميادا قف مسلم أهين ميادا بناء آذن أهين ميادا قف وح اسكف لي أهين الدنيا آخرة من نطانا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محاد أوهنيسا مسا أم لينيسا أوهنتيسا دادك تاغيرياشيسا وأركا إنو كو أماني دونان مو أكتهي إنتاس خلقي أو تاغير أو كحران إنو كو هباريسا مسا أكتهي داد عرب كلاب لأهي إني جران و بلا كائف تهضي الآن علامة إني كائف يسو سمو أقيد سبحان الله عسى وجل وحيابل لو بهايها إن لغا الله حذوي بابا جي وانين مسكين وانين سوشيال ميديا كل حجرة وانين كا مسكين كا الميسة وشقي سنية وانين أن عد حوغين وانين أن عد لعين وانين أن عد دلين وانين عد وحوق سمينين حد كحاسي ديسا سبحان الله بل حبيبي يوسف هذا إلى دركني إلى سيد إيجيستبل. هنك قلب سل هنك هدي أنت الصقلة أسكت بيلا أسكت باشلا أسكت فرحة حالة أقصونا إذا يوك سيدني دين أتى إذا يوك ما مرك خير ما كان كفوق والله وحنا الحمد لله عندها سبحان تراني قديمة. انت عاوز الى قرصيو انت اي عاوني الى قرصيو انت حتى يحميسن وحن قويست ملاهن نيت سافي عاوه دي ان لنتو قفهم حويست ملاهن اقل يقدمو الى عفيد الماس نموه الها ارزاقايا وحكو سو قبا قبي الماس نموه الها ارزاقايا عجيب عجيب محاك فايد هذا محاك هاش حك فائد يا بدنا وربال هادي قف بابا وادي دردرو او ساو دردورا او لعق اما قف تصالة قف با قسنت هل كان كج تالا لعق قرن اي دب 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 واد كالا احساطة اقل لها حاتري اذي با قرطي وابا قف كابا اذا با قرطي با لعقتي اذا با قاطي با اذي با قاطي سوما معناها waxa la oran kara waxyaabaha la yaabka ah oo kale bay mid tahay in marmar qofka maskaxda leh waxyaabuhu isweediyo kaba soo qad gabar ba TikTok soo gashay way niikisay barideedii iyo naasahedii saatri waa daawatay saasadu fiirisay isha la raacday waxba kama tahelin macnaha ninka hadda taabatid ama naaskeeda ama barideeda taabatid oo kale marka waxaad ba oran kartaa haahay waa faa'iido yar wala xun هذا جوده وحوم بابا مقارنة سا مركب وكشها وجوده تيب على أوران كلا لكن الأهم بقى في رسالة ما أنت نبى داوني سا إحنا كم قاعدين وأنا كنت أفتي مكتوب من الله إلهي أكتي سنة وكذا قرنت رقيب يعتيد وكو قرن تك وكو قرنت كنا أفت وما بقرن يسيد بقى ناكل كاسيجي دو دبلا ساتري أما ناسا ساتري أما قبر سومالي حتى وجهي هذا قرأ هذا درفتي ساتري ساتري وحبا arag oo ka soo cumuyay ilaa subag ma dhugtaa ma cuntaa wamay saas oo kale way ilaahay agtiisana waa ku taala maalinta qiyaamana oo kusweysa waxa taala mid marka qasnad qof lacag ku jirta hadii uu qofkani jabsanayo qofkan oo lacagti iska qaad qaadanaya aad aragtay hadaad adigu inta kale xasaasid aad guuranaysid hadaa waa lacag baad beheshay marka dambow ama hadambaabin ama waxbaad beheshay waa tusaalehan idin siinayo kale لكن هدي أتقفكي كتخن تخيسيد أو كرديد ماشي ألحن كل الجسيد أما الضبك قبتيد أديجينا آدم وحكيهلين إستجينا أتقان سطي كور هذا قان سطي وسيدن كل شيء جيو وطنان كلها يا قبرنا هلك هتيك توك إسقاوسي قيامة الجوي دينية أنا وحبك ما دعو وحبك ما فائدين أو كلوي مركب الحد نين كان بابتشي
aad arkaysaan oo nooca sameynaya oo tusaale ahaan ka xiray oo lacagtaas dhaafiyey isaguna aan helayn, ilaahay agtiisana waa u taallaa. Dad baa wax siinayay ninkan, dadka wax siinayay kamuu xoogayn, muu khasabka gama qaadanayn, iyagaa xoolahooda siinayay, waana caadi. Qof adoo iska fadhiya lacag ku siiyey oo kale, dadka farxad buu gelinayaa, challenge bay eegaan, labadan qof bay u jeedaan. Horwaya yaa la yaqaan, maxaad ka faa'iidaysaa adigu, maxay kuu taraysaa, maxaa xigmadoo ku jirta? Walwalayaal waa inu fikirno, war caqligu ha shaqeeyo. War dadka xaasidka ah, xaasid maxay yahay? Wa min shari xaasidin ida xasada weeye. Shar dhammaantiis baa ilaahu kaa magangelayay xaasidku marka uu xaasidayo. Ma garanaysaa? Ilaahu waxaan kaa magangelayaa sharka xaasidka xilliga marka uu xasdayo. Waa nooc min alxasad akbar awey. Cuqubadaasina waxaan aaminsanahay inay soo bixi doonto, oo qofka waxaa ku sameeyey isagu wuu qariyey, muu sheegin, hebel weeye ma oran, laakiin qofkaas insha allah biidhnillah way kasoo bixi doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.